taliyaha guud ee ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil Thani oo maanta ka qayb galay xil wareejinta taliyaha guud ee ciidamada booliska iyo taliye ku xigeenka oo ka dhacday xarunta taliska ee ciidankaasi booliska ayaa waxa uu isagoo ka hadlayaa shakhsiyadda taliyaha cusub ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sheegay inuu u diray jaamacadda culumta militariga ee dalka Itoobiya maadaama uu taliyaha cusub ee booliska uu hore uga tirsanaan jiray saraakiisha sare ee ciidamada militariga ee Soomaaliland sareeyagaas Nuux Ismaaciil oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri munaasabadan oo laba waji leh waji hore waxaan ugu ducaynaa taliyihii hore ee ciidanka booliska sareeyagaas Cabdullaahi Fadal Iimaan oo aan muddo badan soo shaqeynay oo aan wax badan ka sheegi karo oo ahaa nin madaala ah nin shaqada dowladda u daacada iyo dalkaba nin adag oo ku dadaala wax walba inuu xalliilo awlaha waa ciidamada nin spirita badan oo booliiska aad ugu spirita badanna wuu ahaa oo marmarka qaarkood war ka daabaan ula jiray ka daa baasha spiritada faraha badan leh laakiin nin adag ayuu ahaa Cabdullaahi Fadal Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu naxariista janna ka waraabiyo waa wada la wada marayo nin kasta oo ku xukuman yahay inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga naga siiyo isla naxariista janna Allah ka waraabiyo ehelkiisa iyo dowladda Soomaaliland iyo ciidamada booliska labadaba waxaan kaloo ku soo dhaweynayaa sare guuta Maxamed Aadan Saqadhi oo ah taliyaha cusub ee booliska farxad bay ii tahay maanta inuu taliyahani ka yimid ciidamada militariga oo ka tirsanaa farxad labaad waxay ii tahay inaan ahay taliyihii u diray labadii koorse uu Itoobiya u tegayba taliyihii u diray si halkan u soo gaadho ana waa ku faraxsanahay labadaba waxaa kaloo farxad isaga waa inay joogaan anigoo taliyihii koorso u diray ah iyo taliyihii dallacsiiyey ee halka gaarsiiyo Ismaaciil Shaqalo ma isna halkan fadhiya oo labadayduba aan nool lahay isna waxay u tahay abaal nasiib bay u tahay in labadayduba nool lahay waa leeyahay labadaba ciidanka militarigana waad garanaysaa ciidanka booliskana waa lagu keenay waxaan aad u jecelahay inaad bridgekii noqoto isku xidhi lahaa labada ciidan maadaama kaan aad tahay kan aad hadda lagu keenay ood kaana dhaqankiisa garanayso kana waad la qabsan doontaa saraakiisha booliskana waxaan leeyahay taliyahani militari buu ahaan jiray haddana dee booliis baa la keenay gacan ku siiya sida hawshiisa ugu gudan lahaa baan iyaga la leeyahay farxad baan u faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca ciidamada kala duwan taliyayaasha ciidamada kala duwan baan magacooda ku hadlayaa iyo ciidamadoodaba waxaan ku leeyahay taliye hambalyo Ilaahay xilka ku asturo waxa weeyaan xilku waa adag yahay annagu markaan taliyayaasha laga dhigayay si kale inala ahayd adiguna taliye maanta kugu horeysa hawlgelin baad ahayd markii hore laakiinse taliyo maanta kugu horeysa waana meel weyn amniga waddankuna waxaa booliiska ayaa ku shaqo leh gudaha amniga gudaha waa arrin adag oo 24 saacadood ninku heegan aad ahaanayso Ilaahay ha kugu asturo shaqada lagu dhibay waanan ku ducaynanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xamse jaamac xuseen xamse wuu star tv hargeysa